سدح جو وين ايه هوريا لا سومالي لان سند كان لباتان لباتان يا افار ايه نكو قدو جرنو شعبك ايه لغاقا ضي افتيد دويني تاسي او ايكو كالا دوران ايان سومالي لان ايه سي جرتو ايوين ايه نغطو قبول كميدا سومالي بديبا سياسيين تا ايه مسوليين تا ايه كو براروك سنين هير كا اي حالة دمرا يسو ايه حاليس تا ايه سومالي لان كلالا يسو بلسي ايه غان ايه دانا غارة او ايه غونا فا ايه سيدي ايه غالي لهايه Soomaaliland inay sanado yar ku heli lahayd aqoonsi caalami ah balse ay gaabiyeen diblomaasiyiintii garwadeenka u ahaa waa aragti ay aaminsan yihiin dad badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliland xujada koobaad ee horta la Soomaaliland sanadkan 2024 ay ku gudub jirno waa doorashooyinka fudud ee nagu soo haya ee ay ka dhiman tahay muddo yar kuwaas oo lagu kala saarayo saddex musharax oo mid uu noqonayo madaxweynaha Soomaaliland iyo urur siyaasadeed iyo tiro badan oo ku dhisan nidaamka qabaayil waxaana midnimada Soomaaliland kala dhantaari kara urur siyaasadeed ama xisbi dhacay oo diidan natiijada ay soo saartay guddida doorashooyinka ee Soomaaliland midnimada shacabka ayaa hooseysa siyaasiyiintuna waxa ay waqti badan ku luminayaan sidii ay iyagu isu dhaliili lahaayeen ama si ay isu eedayn lahaayeen ma jiro maanta urur ama xisbi lahaayo barnaamij siyaasadeedkiisa lagu dooranayo sanada 2024 oo haatan ay wax yar uu ka dhiman yihiin xilligi doorashada inta ugu badan masuuliyiinta ururada iyo xisbiyada ayaa iska weerara baraha bulshada waxana ay ka dhigeen barnaamij siyaasadeed kooda inta ugu badan yooyotanka iyaga ka dhaxay nidaamka dimuqraadiyadda ee ay Soomaaliland qaadatay ayay ka soo horjeedeen inaydayn iyo dhaliilo joogto ah ay hawada isu mariyaan xisbiyada ku loolamaya saaxada siyaasada ee Soomaaliland balse waxa haatan laga doonayaa inay soo bandhigaan dadku wixii ay ku kala dooran lahaayeen doorashada 2024 Soomaaliland geliso ayaa ah afti dadweyne oo ay shacabku ku kala dooranayaan jiritaanka Soomaaliland iyo inaanay sii jirin lambar 2 heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray ee muddada 7 bilood ah haatan ku sii siqaya welina aan loo bedelin heshiis rasmi ah ayaa xujo kale oo weyn ku ah Soomaaliland saaxiibo badan oo dhinaca siyaasadda ah ayay ku kala fogaadeen waxana ay ku yeelatay cadow badan oo haatan jiritaankeeda si weyn uga soo horjeeda garabsiga Itoobiya oo ah mid ka mid ah dawladaha Afrika ugu waawada badan ayaa guul weyn u ah Soomaaliland hase yeeshee fulista iyo kala saxiixashada heshiiska iyo ballanqaadkii weynaa ee aqoonsiga ayaa haddii ay suurto galaan jawaab u noqonaya su'aalo tiro badan oo ay shacabku haatan isweydiinayaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagana ay u noqonaysaa guul siyaasiya iyo mid diblomaasiya oo dib loogu doorto shanta sanadood ee fudud ay nagu soo haysa waxa xujada saddexaad Soomaaliland ku ah wadamada deriska ee Soomaaliya iyo Djibouti oo kula jira dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed qorshayaasha labadan wadan ee Soomaaliland ku aadan ayaa waxa jaanisiya siinaya dahabiye doorashooyinka kala tafaraaruq ah iyo sidoo kale kala aragti duwanaanta shacabka Soomaaliland oo sanadihii ugu dambeysay midnimadoodu si weyn u kala tagtay tanina waxa ay keeni kartaa inay helaan daldaloolo waaweyn oo ay ka fuliyaan qorshayaashooda siyaasiyiinta hoggaaminaya xisbiyada iyo ururada ayaa looga baahan yahay inkastoo aanay ka muuqan inay mas'uuliyad iska saaraan midaynta shacabka iyo isku soo dhaweyntooda meesha ka saaraan weeraha dhaliisha iyo cambaaraynta ah ee ay isku weerarayaan ay taasi ku beddelaan barnaamij siyaasadeed kooda iyo midaynta shacabka Soomaaliland si looga gudbo saddexda xujo ee waaweyn ee Soomaaliland horyaala 2024